arimaheena hadda wax xiriir ma leedahay hadda right now yes marka yareed maxaa jeclaan jirtay inaad sameys okay yareed badana waxa jeclaan jirtay wiligeega marka iskuulka dhigan jiray dugsi dhex laa dugsi marka ahaa badana wiligeega waxa ku fikir jir inaad sameyn doono barakaatu assalaamu alaykum maanta meel baad inada ka joogtaan waa super woman youtube channel ka daawaneysaana waa ayani official waxaan leeyahay sadaad mar laad mar saxaad ma sha Allah alxamdulillah isku soo qodnaagsan aanin kale qurux badan ramadaan mubaarak caawa waxa garabkayga fadhiyo dawana only arimena awarman ma superman okay the super power itay superman okay asi superman caawa agtida fadhiyo sadow arimena waddu aad iyo aad ma tahay anita official dhamaan waxa salaama halkaan dadkana daawana ay quruxda badan ay sharafta u ziga leh ee idinka qiimaha idin yare qiimaha iskaleedin idinka miskaal lemoqta dadada idin yare soo marka aad iyo aad ugu maasatiin sidoo kale marka ugu horeysa ee ramadaan ay tahay walaashay ayanita jalalkeed aan fadhiyo inkastoo jalalka kursi seen mal fadhin kar laakiin aan kursi aan fadhiyaan sidoo kale abeer waa kan xabiibkeeda wal xabiibul qalb laakiin maasha aku ugu tagnaatay adina ma aad iyo aad maasatiin marka program ay wataan insha Allah aniga waan joogaa dadin doona sidoo kale walaalkii abeer oo seen waa kan kalmateen sidoo ya and assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh saaxiibta qaaliga meel badduna ag jirtaan islaame isku soo noqon wanaagsan oo xiisa commentiga waxa ku soo qorteen en arimaan 600 oo commenti ah arimaan soo qabta marka haddana waa kana kowan kunu saaran yahay wah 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 aya hilibni waabay arimaan soo qabay suug mobile waa ku soo qabanay saacad mari xalkaa walwaa marka en hadalkani muun si badineyno maanta xaramna su'aalooyin inaan ku idiino su'aalahaas ama video si misaraadik ni weedro ala ku idiino waa soo khayaal be ala ku idiinina jinni ma socontana baharka ku jirtaa baharka Soomaalida badam oo bada guriyanka ku dhaxdawaal okay diyaar oo ogolahay okay dhis badaw ay maad doontaa wad laakiin su'aal hadii ku adkaato okay waska gudbi kartaa insha Allah waxaan rajaynayaa wad kan doonin wax markaa ka shaqeyn kara ama ka jawaabi kara waxa isku day doonaa shalaana okay yes en programkeena en saa hor u soo daabateen dad badan en qofka noloshiisa ama waxyaabo far badan ila ka weydiino far badan rabtina yes arimeen waxa ka 600 comment oo arimeen oo badan okay soo marka arimeen waxa isla dad badan arwaan wax ku ogaadaan horta arimeena magaciisa oo saddexan bal dadku sheeg magaca uu saar khafiifka oo blaabisa laakiin gadaal wax jiro ana og ha sababu diina ogaan okay magaciisa saddexan waxa waa Umar Maxamed Haaj dad badankiis way qaniin badankiis ma qaniin Umar Maxamed Haaj okay su'aashii la daana raacsanaay Umar Maxamed Haaj xagee ku dhalatay waxa ku dhashay Banaadir Hospital ka cadeey okay en su'aash ugu horeeyso aan ku weydiinayo marka magacaaga ay laga soo tago arimeena xiriir jacayl ma soo sameysay wa ma soo sameysay salaas ma waxba dhisaan ha okay xiriirka ku waqtiga dheeraa xiriirka sameysay waqtiga ugu dheer meeqa sano meeqa bilood ayuu ahaa ma xiriirka badii ma hal leeyahay waqtiga ugu dheer xiriirka aad sameysay waqti uu banaa yaani aad xiriir sameysay ku jirto qofka duu waqti xasuusan yahay kaas xiriir ma hayo ma continuum ya wadi aad duu waqti xasuusan musalsal cabala ma fahmi ah bisno qofka saddex sano socod laba sano socod yaani hadii okay wixii koreen dad kale sano socod leemo faatal way kaas barka waxba limit allah okay su'aasha ku weydiinaa waxay tahay en guliga jacayl ma lagu daadiyo guliga ma lagu daadiyo waxba daaday may jacayl ka taalo isku ee kus aniga aan ruta ku sheegay arimaan daad ka hadal yaa ruta ku sheegay yani kus horta daadis iyo waxaaba haas larka xafad ay qaanin mugta ya soo marka waxa qofka horta marka uu kugu daadinayo kale waxa jirto reason uu ka arkaro aad jirto soo aniga halkaas ilma arkin maybe waxa la yaabaa inay dhimanta la yaabaa okay ma tuso okay arimeena maanta hadii loo fin hadii la daawanayo fin maanta noocay ka shaaku mareekanka mise ku hindiga okay fin maanta badana waxa jeclahay horta fin maanta waluudkana jeclahay buluudkana laakiin badana fin maanta waxa ku doortaa ama ku daawada waxay tahay waxaan jeclahay badana fin maanta la isqayaana
العسومات دي ما قش خورع ما بليس عسومة بو أما قد شرف أما عش شرف لما قلنا ما هدي قد نقطة وحاقو جعل بدنا يعني بريس ولكن خوف كي عزومة قابك سكر الله أنا أشياء تاس مقاين مجوغن موتا ما عدو أسيرو قايا ليا ودبو يعني عزومة دونان ها لعلا دا عزومة سي بريس كي وحاقو كرنا سا قابا هيليب كنيسة كركرنا بيو كركرنا لكي واتطاب مجرتو نو بريسكا انت لا قارن بو هيليبك بيو لو كرنا هيليبك بيو دلا مكتا بي بدن دلا ادا سريد ودر واحد ودر هيليبك لي دبل صار ماركت ها بيو دلا بي هي سي انا خغار هل ما جو تاغي وركي اي كركرتو بريسكا غا سو دخنا بريس بركا سو دخت دو دخنا وا هسا بركا كرنيسيت بريسكا واحد كو بيين دونتا مرخ بيا هيليبك اوكي يعني بي كلا بيينن يا فراسك جلا كد هيليبك اوكي بطاطا لا اوكي ان مانتا هدي حديد لو سو ديوا اوكي ما حجعنا لدن لو سو ديوا هدي داو جعل حتى ان ليس سلام او ماي جاد واو ان لو سو سلام السلام عليكم يا ما شاء الله بس وهدي دخل لما هلا كنت عبد مانتا وكره قف مع كو سو هدينا وكره حلا يا قف كاس فرحتي سنه دربط سلامتي سنه دربط حريرك كيس وحياه سنه دربط اوكي marka yareed waxa jecelan jirtiina marka yareed waxa jecelan jirtiina sameen ina sameys okay yaraanta badanaa waxa jecelan jirtu wiligeega marka iskuulka dhigan jiray dugsi dhex la dugsi marka ahaa badanaa wiligeega waxa ku fikir jir ina sameen doona kan bani la yiraahdo Soomaaliwood oo inshaallah jeelina ilaahay ku rumeyo ya dili hormara okay waxa jecelan jir wiligeega waxa ay jireen filmaanta okay mid xigta su'aashan anay ugu dambaysaa ayan arwen okay en youtube ka soomaali badan ala ugu horeys waxa baa ay horeen way jiraan laakiin markii asa youtuber loo fiiriyo oo maleenaa in qof ay horeey u jiray okay qof aya oo kugu dhirigeliyay inaas editing ka abartu majira majira because youtube ka laftirkiisa ma waxo nibo ana wax iska dadawna youtube laftirkiisa waxa ka arka sign up ad create waxa la isticmaalaa moogtaa sign up askar ko iska best first time last time baba iska galiyay sida video loo soo galiyay xataa ma aqoonin waagi oo dirbiya ka dhacay jir waxba kore marka cudi u dhir galisay majirin editika ku saray editika ana isbaray waxa isku baray waxa ahayd wax walba horta daaqar budid yani waxa ka barnaysa hada maanta waxa leesid bari mis ahalaysa yani ku qulqulaysid waxa ogaadaysa waxa shala ahalaysa in qaldatay oo kale yani jug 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 soo jabsala gabadkiisa ana soo baray qof maanta dhigi karo editina ama sawir ama video ibare majirta markii loo fiiriyo ina fiirsan jiray 10 tutorials ah website-da youtube laga ya ma sha Allah horta ana hadalkayga intaas oo kusii gabey laakiin hal mid aan jirto aan kugu darsanayo armeen horta waxa jira video oo editing ana ma aqoon horta ma sha Allah okay qofkii ugu hore oo ibaray si wax loo didgara hal mar oo itusay toos buu ku bari toos mi bari hal mar la itusay kidib aday markaa aan qaldey waxay dhaadey saaxiib maya sameena mudino mar badan ka ku adkay wajirta baa sababta waxay tahay qofka da mar walba caabinaad iyo garabsiis aad bartid qofkaas beer wuxuu noqonaa qof qof kale ku tashanaya soo ninkan waxa uu badan xal ay u dambeysay marka aad jirto waxa uu badan oo khaldoomi kara jirto ana u sixi karo laakiin waxa tusna xogaa qofka lagu cadaadiya marka ku cadaadisa dikan wuxuu sameena isku day laakiin hada dadka waxay is dhaayaan mid qala een xasnimay ka tahay laakiin horta faraxsanahay inuu idho een waxaan isku dhig qofkii inuu isku dhibo waa arin fiican faahfaahimaa kusoo qof mar walba aad xasidka ku sheegaa xasidka qof mar walba ku garab taagan ee wax walba rabo inuu isagu ku sameeyo sax qofkaas waa xasid sababtoo ah wuxuu diidan yahay jaanis aad wax ku baratid inaad heshid sax soo marka yaa hanba waxyaalo badan waa ka faa'iiday ma sha Allah wax soo socdaana thank you man wax soo socdaana laakiin insha Allah een hadda kama halay laakiin waxaan ka hadli doonaa oo markii aan helo boqol ku subscribe ah badan insha Allah badan insha Allah yes arimeena su'aal oo dambeentii ma su'aal okay sida arimeena dharka nuucay keesha dhar nuucay jecshaa inaa inta badan aniga waxa jecelahay kalrad horta dharka kalarkood dhintay ya jecelahay ya kalar oo yaa intee jirtay baba
Okay, arimeena laba su'aal aan hartay su'aash kale ku weydiinay waxa waayay heerka waxbarashada maadii diini halkee ka gaartay ila dugsi sare form 3 ku joojiyay heer jaamacad ma gaarin yaani ana form 3 class form 3 joogo dugsi sare dhiganaayo kadib waxaan ka tarabada ka soo baxay okay ila xaligaas ila hadan wax jaamacad apply gareey ama xataa ku fikiray ma jirin ah dib malan aan waxbarashada ma dhamaatay xiliga doonta bilaabi kartaa aad weey mar hadaa yaani wax soo baratay zero ka roon tahay way jirtaa dad badan oo wax soo bartay oo jaamacado ka soo baxay soo qalin jibiyay master degree wax soo diyaariyay ay jirtaa waxyaabo badan aan iyaga ka caawiyay sax anigu ma aragtay halka ay joogan gaarin aniga waxa badan yaani experience aan waxa loo badan waxa aad u jeclaa yaani technology qasatan ICT wax la jiro ee waxyaabo sax xog saara badan okay arimeena su'aashu waa adkeeda soo gaarnay waxa u maleena su'aashu ugu dambeys inay tahay dhankayga haye arimeena hada wax xiriir ma leedahay had right now yes agagagada daw soo muuqal kala hadaw maya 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 muuqal gacsi allah dadaliya nadi ma jirto ma jirta ma jirta okay thank you man you're welcome yeah okay walaalkay oo kuma astay inkastoo aad dalab ku imaan sa sheegtay yeah aad yaa maasi marka saw aragta walaal program korto aad u ficay qofka yani markii su'aalaha badal lagu diyo su'aal qaar excited ugu dareemay oo ku raaxaysanay su'aalaha qaarna wadna gariir argagax leh ma fahmin laakiin inkastoo ay ahaayeen su'aalaha badan su'aal ma aragtay aniga yani bulshada ka hadlay mar hadaan bulshada ka hadlaysid malaga gagan bad waxa tahay sax waa lagu faraa yeah marka intaas ugu talagalnaa saaxiibta qaliga hadii aad qof kala soo cusataan insha Allah nu soo qaban doonaa dhanka community-ga yeah maada kale ya wadanka kaan kala soo saara kuna safra soo gena yeah marka manigu si hadal dheeraneyno marka waxaan iga sii tageyna muqaalka muqaalka insha Allah sidaas iyo nabadgelyo bye bye